oo ururada soo saareen ayay ku sheegeen in ansixinta ay tahay tallaabo muhiim u ah oo loo qaaday dimuqraadiyad dhab ah oo dalka ka hana qaada iyadoo xoogga la saarayo ilaalinta xuquuqda asaasiga ah ee aadanaha oo ay ku jiraan ilaalinta dadka danta yar ee la dulmiyey iyo kuwa nugul ee bulshada dhexdeeda ah go'aamada madaxda ugu saraysa dalka oo ay Mahamood, ka mid yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud baarlamaanka federaalka golaha wasiirada guddiga madaxa bannaan ee dib u-eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga kormeerka baarlamaanka ayaa door muhiima ka qaatay in si dhow loo dhegaysto codadka ururada u dhaqdhaqaaqa bulshada iyo walaaca inta lagu jiro dib u-eegista dastuurka go'aan ka midaysan ee madaxda dalka waxay ka dhigan tahay tallaabo ammaan iyo geesnimo leh oo dhab ahaan loo qaaday iskuduubnida codka shacabka qabyatirka dastuurka wuxuu dadka soomaaliyeed seinayaa fursad ay ku helayaan xaqa dimuqraadiga ah oo ay u leeyihiin inay doortaan cidda maamulaysa dalka iyo cidda matalaysa ururada shaqaale ayaa boogaadiyey tallaabada la qaaday oo ay qayb ka tahay ilaalinta حقوق ده أساس جاء أموادن إيه كا يهلد عدالة دا بلشدة أي دوني سو حقوقها الدستور كا إلى لينيو وحا كم دا حريد دا هادل كا يا رأي جا حريد دا ديدا حقوق دا عرور كواسي أو أوبا هان إن سوافي أ لو وقي حد دستور كا أصو صودا دا دال كان وقري مدة أيا أورو نصي وحا أوردا بها وداك تكالي وكيل كا وودك تان وودك إدبو إيه إيجيستا iyo hirgelinta dastuurka iyo kormeerka baarlamaanka ee guddiga labaiyo afartankii maalmood ee lasoo dhaafay waxaan u shaqaynay si hagar la'aan ah oo aan biloawnay udoodista lagama maarmaanka ah iyo dadaalada olololaha loogu ilaalinayo xuquuqul insaanka asaasiga ah go'aanka baarlamaanka ay qaateen saacadii lasoo dhaafay waxa uu dalka ku hagayaa waddo dimuqraadi ah ayuu yidhi cumar faaruuq cismaan xogayaha guud ee fiistu ahna marka laga yimaado fiistu waxa war saxaafadeed ka saxayay ururadan soo socda Somali Agriculture and Food Workers Union National Union of Somali Journalists نسج Somali Maritime Fisheries and Port Workers Union Somali Telecommunications and Boats Union Somali Hotel and Catering Workers Union Somali Transport Workers Union Somali tailor and Textile workers union national electric workers union of somali somali construction workers union somali nurse workers association somali petroleum and gas workers union somali national teachers union abdultah Mohamed usman shabeela tv Mogadishu. اشيدنت غارغان ايا عمرغيغي الى قيبسداي اللي دي اوغو سونو نوقتا الله يليها ان مكانيك وعد هدي اضبط تبد بفي عنتاي غارغي ايا هلكن ايي دبي لديسنا وان فان بوواي فيري اولي ذا غاريغا اي شالون كوشوباي اولي ما بو كوتيرتي اوليين كان هدا سوده هدان انا مكانيك نهاي اذن اوغو او اماراتس اويل مي استعمال شدميا اماراتس اويل اولي انا هين غارغا كا